waxay ku dambayn doontaa 17 November buriga aanu balan kala baxay ama Soomaaliland ba la waayay ama waxa ay dhigayaan bar noobi doona ayaa halka buraha laga dhawaaqo Soomaaliland laga dhawaaqo gooni ku sadkeedo oo dadka halka kaga dhawaaqay dadada oo isla warbalinta Soomaaliya ciidana shirayso Soomaaliland halka laga dhawaaqo hal wax la wadiyo ayaa beesha isaga baana 90% fadhig u ahayd gooni ku sadka Soomaaliland ummada kale ee dalka inala wadaagta hal nabadeed ama hal bay waaxdeen inala wadaagaan way dalka dawladda kama jirin dawladdu horna waa ka baxday ciidama shabahadeed oo hubaysna waa joogay sideen wax u dhaqaajinun bay amayn ugu gelin lahayn Soomaaliland kala mid noqon lahayn ama ay deynaga ka tag lahayn Soomaaliland ti halka aynu ka bilownay ee caalanka u sameeynay ee institution u sameeynay ee rag ummadii dalka la lahayd haday harti tahay iyo haday gudbiistahayna ay ku go'aansadeen xog ku haystaan garxaji soo walaalkoodna ay ka ilaashadaan ba harta dawladnimada tan baa ilaa lagu sameeyay wana halkii lagu waftay wax kale iska daayo astaamihii ay lahayd ee bulshada ka dhawaaqay baa laga bedelay caalankii baa laga bedelay institution-kii baa laga bedelay ee caalankii deey Cabdiraxmaan hoos fadhiyay ee ciyaal ugu yimid kan maanta aynu hoos joogna ma kan ciyaal baale institution-ka maanta dalka yaala ee 4 nin oo isku reero oo hargeysa fadhiya baa sameeyay marka horta waxaan aynu hoos saarsanaynaa dhalinyarada hoos joogta saac ku tumayso waa wax cid gaari sameysatay Soomaaliland tuntay waa Soomaaliland jeeganta halka ayna kaasi naga lahaa ee Soomaaliland kuma iimaan qabtaana ninka aan Soomaaliland ku iimaan qabin waa ninka markay maanta duntay ciidan beelad sameystay ninka qaranimadii ka tagay ee ku kalsoonaan waayay ee maanta markii inta ciidan uu sameysanayay ee dadka aynu ku cabariyo iyo cid gaari lahayd ee la maamulaya sameystay maalintii adiyada iyo galdarada iyo xismoodka iyo aftaag oo maanta loo tagay ee jabku ku soo dhacay ninka ciidan beelad ku qararay ee xamil waayay inuu sii dugsado ciidankii qaranku inta sameysanay waa ka ciidan beelad ka sameystay habar walaal waa sameystay oo wax ku rustay meel habar jacal waa sameystay ka aan iimaankiisu u dhameeyay Soomaalilanimada kalsoonida tahay waa ka shaqayna markii Cabdiraxmaan tur joogay ayuu war ciidanka aynu qaramayno ee reer walba beel walba ciidan lahayd ee beel walba tigin kala hayd diiray ee dagaalka burcana sidii ka barbarna sidii ee ka hortagay ee buurta u galay markii in ciyaal iyo tiidoonayeen sameysteen ay timina hubkii iyo ciidankii iyo tignikadii orod ku dhiibay war ninka sheegna ciidanka qarameeyay ciyaal u dhiibay maantana ciidan qarameed baa sameysanay ciidan beelad baa sameysanaya leh waa garxaji baa soo dhawaaday dawladdan iyo systemkan Soomaaliland la sameeyay waa system marka horeba ahaa in cid gaari ay haysato inay cid gaari dadka ugu tagrifasho waxaan idin sheegayaa garxaji soo ciidanka halka ka dagaalamay ee rubaanta lagu weeraray ee 30 sano la dhisay ee cashuurtaada iyo lacagtaada lagu dhisay cidda loo sameystay rubaanta maaha cidda loo sameystay heer kale maaha waa garxaji buuxa sakaaradii burka la koontay buu rubaanta inta amarka fahantaan baa ogaan kartaa xaqeen uu soconaa halkii laga degayay halkii la tagayay halkan iyo doorashadan iyo sacabkan la tumayo dan baa ku khasabtay way badbaadadooda ku jirta in waxan isbedelaan qofku markuu isbixin waayo uu isbixin kari waayo ee sidii ay doonso dhamaadkii Soomaaliland waxa ii muuqda oo aan arkayn xogaal u ahay inaan ilaa haddaba wax ka daacad jirin way golayaasha tagaysa dhulka lagu doodaya tagaysa halka laga hadlaya tagaysa dawladnimada ay wadaan in kooli madaxweynaalka ii madaxweynaha eegaysa qaab u dhaqankooda iyo komishinadooda eegaysa wasaaradahooda eegaysa xeernimada eegaysa nooc kasta aad u eegto wuxuud wali maaha wax ka daacad ma jiraan kama dhawaa wali waa khiyaamo khiyaamadii fashilantay waxaan filayaa halka wixii ka dhacay waa lagu eedeeyaa si halka salaamaha qaybsano soo koob waa soo koobaya walaalo waxaan kaga baxayaa waxay ku dambayn doontaa 17 November buriga aanu balan kala baxayaa ama Soomaaliland baa la waayay ama waxa ay dhigayaan bar noobi doona